gudoomiye in loo yeero hay'adaha ku shaqala anagoo aan kala saarin waa taqaanaa gudoonka uu yaqaan baarlamaanka uu yaqaan hay'adaha ku shaqala inay warbixin ka dhiibaan masiibooyinka dhacay iyo xajmiga uu la egay difaac laakiin si caqli ah ku difaac xukuumadaanu maxay kaganay laakiin walaalayaal istuskaad ka hadlaysaan idinka halkan u yimid miisaaniyadan ma shaqaynayso ama toddobada buunde ee jabtay ama jabi doonto ayaa lagu dhisayaa miisaaniyadda ugu horeysa haddii kale wax shaqaynaya ma jiraan maan raxiim gudoonka golaha shacabka iyo xubnaha sharafta leh baarlamaanka golaha shacabka bahda saxaafadda iyo shaqaalaha golaha shacabka dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib waxaan u tacsiyeynayaa shacabka soomaaliyeed ee wax ku waxyeeloobay ku geeriyooday ku hanti burburay musiibadii rabaaniga ahayd ee ka dhacday gobollo badan oo soomaaliyeed ilaahay bedel khayr qabo intaa dhimateena ilaahay u naxariisto intaa kadib saamaynta musiibada dhacday aada iyo aada ay u ballaaran tahay shaqsi kastoo soomaaliyana wuu ogyahay waxaan hadda halkan ku sheegi karno xajmiga ay leedahay dhibaatadii dhacday ma jiro waa un fikir oo cashwaaya oo qiyaas wax la taaban karo oo sax ah oo aan leenahay maanta deegaan doorashadeeda maanta kama warrami karo iiraan warbixin saxa kama hayo qaarna daadadkaa qabsaday system awood u leh oo dowladeed oo awood u leh inay xogta hayaan ma jiro oo soo gudbiya xogta maxaa jiro culayskaa ka badan tabartii oo yarayd iyo miisaanka ku yimid oo aada u kala weyn xildhibaan soomaaliyeedaan ahay deegaan doorashada gaar ahaan leeyahay laakiin taas igama hor istaagayso wacyiga guud ee dalka inaan aan taabanno oon si wada jir ah u wajahno mudane guddoomiye waxaan codsanayaa guddoonka inuu u yeero hay-adaha dowladda ee ku shaqale annaga xubno baarlamaanaan nahay halkan inta soo istaagno warbixin unbaan dhiibi karnaa oo deegaan doorashadeena aan ka bixin karno dhib intaa la egaa gaaray qiyaas ahaan maanta meel laga hadla lama joogo oo culayska aada uu ballaaran yahay deegaanna aan nolosheenni aanan maqal in laga qaxay inta aan nooleyn ayaa laga qaxay dad xoolo ku nool oo baadiye u qaxi kara way jiraan oo ehelay u baxsadaan leh laakiin waxaa jiro dad beer ku noolaa webiga agtiisana deganaa meel u qaxana maanta aan haysan neef xoolo ana baadiyahaas aan ku haysanin oo ku maalo marka waxay noqotay in laysdul fuulo oo nin weliba uu xamilo kii baadiye jooga uu xamilo dhowr qoys oo ka soo qaxday webiga eeriyadiisa culayska intaa la eg wax la xadidi karo oo hadda maanta dowlad tabarteeda haysa ma lihin oo ma hayno waan ognahay xogogaalaan nahay rag iska celi iyo rabbi ka cabsana meel islama galaanay ay yidhaahdaan qoladii reemudu geenni soo mahayn mase waa mahmaa soomaaliyeed ma rabo inaan xukuumadda ku tiigsado waa awooddooda waan ogahay laakiin ma aragno dadaalka aan rabnay saasay tahay waxaan soo jeedinayaa ma rabo inaan birta ku jaro guddoomiye in loo yeero hay-adaha ku shaqala annagoon kala saarin waa taqaanaa guddoonka uu yaqaanaa baarlamaanka uu yaqaan hay-adaha ku shaqale inay warbixin ka dhiibaan masiibooyinka dhacay iyo xajmiga uu la egyahay iyo maxay uga hortageen maxaa uga qorshaysan maxaa u abaabulan xagee wax u marayaan in maaragta layska waraysto oo loo yeero aada baan usoo dhaweynayaa waana codsi oo xajmigiisa uu weynaan doono horena rag hortay u yidhaahdeen
مزوليين بدنو حلبانة غرنك كم دانا أي كوه الدوانا إن شاء الله باقة حلبانة هي نوجد بيا حلبانة شرفت له ينان إسردين شرفنا معها حكومة دولة دلعين قول ودين تدافع رجينا غاركين قول ودين تهلا دافع دفاع لكن سعقل يكون دفاع حكومة دانو محيكا غني لكن ولا ليال استوس كاتكه الليسان ادي كهل كانوا يمت وحان قبا حكومة دا ومزولين دولة ديت قف بمالن وحيلها يا شلن هي رقبة ما انت هي ما حق حقن كرو ما ركت مجعل ان لو فوق هذا لكن ان لا استلمامه مزولي دا نصارى كمت هبل يهبل انا غون دهن حلبانا هلكا سو غدبيا وحان ربا لعق فربضان او انغا انان مامولين او ميزانيدنا كو جرتا جرتو وحن كميد هي غديقه مالييده غلاه شعبك وحن ربا انان سي هردعه او سي بلان قادو ميزانيدان ما شقاينيسو اما تدوبدا بونده اي جبتي اما جبي دونتو ايا لوو دhisaya ميزانيده اوغو هوريس هدي كلا واخ شقاينيا ما جيران دولده اوما قوندايسو حكومته اوما قوندايسو واخ ديب اي دalka ka dhacay ama looga hortagay masiibo ama meel jabta lagu kabayo laga ma shaqeeyo xooga lama saaro hay'ada kala noo maamulo oo yiraahdo halka galiya halka la gelinayo aniga ale xukuumada ale inay tilmaanto tiraahdo halka la galiyo dalka haduu isu gudbi waayo oo buundooyinka dalka oo dhan jijabaan gobol hebel aanan dhihin buundooyinka dalka waa la wada yaqaanay kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka ka mid ah isku gudubkiiba burburay kaabayaasha dhaqaalaha maalmiyada ah laami ma jirin haddana buundada si go'da shacabka ay kala go'aan marka gudiga maaliyadda aro ka codsan doono garabna ay ugu siin doonaan in priority laga dhigo in buundooyinka la hormariyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aad baad mahadsantid وفي أب وابليكيشن عصري أوقع أبتراعي أدريد المانيات سيدا ساد سهل إفسي بلاس حوالك تاج بانجي غف إيا ديك إزغاسين تا أكو سور تقرين عيانا صومالي يقيمة جوك صور الكرتير وفي وعاكو استعمال كرتا وده عدالك إدافع الدوني دي وفي أب كلاسو دك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا